xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ayaa ciidamo u adeegsatay guri xisbiga mucaaradka ee waddani toddobaad ka hor ka yagleeshay magaalada Ceergabo, kaasi oo mas-uuliyiinta xisbiga ee ku soo fool leh magaalada Ceergabo loogu talagalay. Hase yeeshee, mas-uuliyiin aan magacooda la shaacin oo xilal sare ka haya xukuumadda Soomaaliland ayaa lacag ka badan tii hore ku bixiyey sidii looga saari lahaa xisbiga waddani gurigaasi, isla markaasina soo dhoobay ciidamo tiro badan. Aakhirkiina waxa xukuumadda guriga kaga guuleystay oo mas-uuliyiinta gurigaasi siiyeen xisbiga waddani. Waxaana arrintan si adag uga hadlay xildhibaan Baar Siciid oo ka mid a guddida qabanqaabada xisbiga waddani ee gobolka Sanaag. Maanta maxaa dhacay? Alaab baanu boglanay, maxay tahay? Waanu fiiqanay, waanu masaxanay, waanu hagaajisanay. ciidan baa dusha nooga soo daatay oo xoog nagu haysta oole koofiyad casa oole oo kaga baxa kiradiinina waxba kama jiraaniina lacag ka badan baanu aanu ku bixinay. Guriga ciddii lahayd yay ka kireeyeen? Wadana bay ka kireeyeen.